lixiyo tobankii bishan aynu ku guda jirno ee January 2022 maxkamadda sare ee dastuurka ee Soomaaliland ayaa soo saartay go'aan ay markaasi ku dhaqan gelinayso xeerka furista ururada iyo asxaabta markaasi badan taasi oo xeerkii hore ee 2022 ee hore golaha wakiiladii hore ee kuwan hadda ka horreeyay ay dhaqan geliyeen laashay maxkamaddu hadaba in maxkamadda go'aannadii ay soo saartay aqbashay waxa ka mid ahaa go'aankii marka dacwadii ay u soo gudbiyeen ee muwaadiniinta reer Soomaaliland ee uu ka mid yahay professor Cabdi Cali oo iyagu hadda xilligan markaasi u ololeynaya in la furo ururada ee professor soo dhawow ee go'aankii maxkamaddu soo baxay laakiin waxaad moodaa go'aanka maxkamadda in dhammaan danayaashi ay wada riyaaqeen halkay waa tii loodan jiray garay laba ninka ma wada qoslisay halkay wax ka qaldayeen runtii waxa weeyaan go'aanku waa kii soo baxay maalintii dhaweeyto runtiina arrinta cajiibka noqotay waxay noqotay in dhinacyadoo dhani ay ku farxeen oo ay ka mabsuudeen horena waxaynu dhaqaanay de garay laba nin kamada qosliso marka runtii waxay ila tahay waxaa keenay sababta arrintaa keentay waxa weeyaan iyadoo waxa la isku hayay ya aan la isku waafaqsanayn anagu imika marka qolaba waxbay u haysatay la isku hayay magaraas anagu matay waxaan ka hadlaynay haddaan nahay qoladii muwaadiniinta hay-adda gudbisa dacwadda ee urdoonka ahayd waxaanu ka hadlaynay anagu allahuma salli calaa maxamed in maxaan ku dhahdaa mugdi aan la gelin in ururadu ay furan yihiin intaasay ujeedadu ahayd marka dhinaca kale waxaad moodaa inay iyagu xoogga saarayeen jadwalka doorashada ama doorashooyinka aan idhaahdo dee markaa maxkamaddu waxay ka jawaabtay wixii aan anagu ka codsanay ay ka jawaabtay iyagu markaa laakiin dee hadday gudbin lahaayeen dacwad ah jadwalka doorashooyinka dee waa lagu soo jawaabi lahaa sida anaguna lagu soo jawaabay marka waxaan filayay iyagu waxay ku faraxsan yihiin maadaama aan la taaban jadwalkii doorashooyinka maxkamaddan hadda cidina kamay codsan arrintaa shaqadeedana maaha jadwalka doorashooyinka marka waxaan filayaa inaan la taaban bay ku faraxsan yihin arrintaa inaan la taataaban geesta kale professor dewaatano hadda go'aankii maxkamaddu soo bax hadhow waxaad moodaa inaan aada loo yar fahansanayn bisha may ee la filaya soo socota waxay dhici doona oo ah in hadhowto dacwado kale iman karaan oo ah qaabkan hadda ururada iyo asxaabta qaranku isu wajihi doonaan inay doorashada u gelayaan bal shacabka waxaad u iftiimisaan maadaama aad ururduuntihiin oo dabadna aad ka riixaysaan in ururadii hadda lagu dhawaaqo ururada soo bixi doona iyo asxaabtii qaranku sidee isu wajahayaan horta dee waxa weeyaan waxaa la isweydiiyaa arrin kasta oo jira waxaa la isweydiiyaa ma ugubaa mise waa curad arrin kasta oo soo kordha waxaa la yidhahda arrinkaasi hore miyuu dhacay mise waa markii ugu horreysa u dhaco marka waxaan filayaa arrinkani maaha ugub maaha horey u dhacday in ururada la furo iyadoo xisbiya jira dee markaa ha lagu noqdo taariikhda wixii la yeelay maalinta beriga unbaa la yeelayaa mise wax cusub baynu samaynayna umalay maayo wax cusub samaynayno wixii markaa la sameeyey unbaan samaynayna marka waxaan odhan lahaa muranka badan inta aynu iska dayno aynu ku noqonno wixii aynu ka yeelay doorkaa horeba iyadoo xisbiya jiraan ayaa xisbiya la furay aragtidaada ka siyaasi ahaan maxay kula tahay waa la yeelay aragtideeda looma baahnaba waayo dee haddii aragti aan keeno qof kalena aragti buu keenaya laakiin waxa la raacaya waxa la yidhaho presidence afka sharciga lagu yidhaaho af carabiga saabiqa la yidhahda waxa weeyaan af soomaaligana waa curad arrinkan waa arrin curada ugub maaha marka mar hadduu presidence leeyay arrinku oona ugub hayn waxaa la odhanayaa maxaynu ka yeelay xeerarka adduunkana waa caanka xeerarka adduunka o dhan xataa xeer soomaaligu saasuu ahaa waa international waa universal aan idhaahdo waxa weeyaan arrinka soo dhaca waxaa la yidhahdaa waxaa la raacaa ama qodob sharci ah oo yaalaa la raacaa ama waxaa la raacaa haddaanu qodob sharciga ka oolin doorkii hore ama taariikhdii hore arrinka noocan oo kale uu dhacay maxaa laga yeelay baa la isweydiiyaa ya asalkaba haddaynu raaci weyno bini aadanku siduu u fikiro iyo bini aadanku siduu u kala baxo
iyo sharciyada adduunka iyo bini'aadamka oo dhan de waxyaabaha universalka ah in raaci weyno de waa yoyotan waxa ka soo baxay wixii kale waa yoyotan anigu waxaan doonayaa qof waliba wuxuu doonayaa sidee ba wixii waxaadu doonaysaa wuxuu isagu doonayaa waxa iyadu doonaysaa sidee ba dal soo fujinaya de bini'aadamku si baa jirta waxa la yarayo marka arrinkan oo kale imika de waa arrin hor u dhacay maxaa la iskaga xijinayaa ma halkii lagu noqdo laakiin barasar cabdicalow dad badan baa imika iyagu isweydiinaya dhalinyarta horta de intii imika garaadsatay oo kale iyagu hore ulama socdaan wixii hore hore u dhacay waxyaabaha ka mid a imika waxa ka mid a hore umay dhicin imika dabarkii baa laga furay ah xeerka ururada iyo asxaabta badan dee markii hore ku xidhnaa ee ah in golo deegaan lala doorto laakiin imika iyagu keligoodaa la dooranaya adigu aqoonyahan baa tahay macalin dee brofesor in badan jaamacadaha iyo dugsiyada sare wax ka dhigi jiray baa tahay iyo kuwa hooseba bal maxaad kula tahay aad isleedahay imika wadadaasaa la raacaya ayoo aan muran iyo khalkhal toona keenin dee waxa weeyaan arrinka arrina waa arrin cusub arrina waxa weeye arrin horu jiray anu marka hore waxaan moodaya inaad weydiinayso xisbiyadana hore jiray maxay noqonayaan xisbiyada horu jiray saddexdan xisbiya hore muxuu noqonayaa statuskoodu ama xaaladoodu maxay noqonaysaa ma xisbiyay noqonayaan ma ururay noqonayaan taasaan ka jawaabay taa waxaan kaga jawaabay sidii hore ayan kaga jawaabay waxaa leeyahay halkaasuna haloo noqdo halkaasuna dadka u tilmaamay su-aasha kale aad weydiisay ee ah in maxaan ku dhahdaa dowladihii hoose doorashadii dowladaha hoose la laalay taasi iyadu way cusub tahay waa markii ugu horreysay ayay noqonaysaa haddii aanan khaldanayn aynu doorashooyinka ku gallo doorashooyinka xisaabta ku kala reebno ama la doonaya in lagu kala reebo iyadoo aan maxaan ku dhahdaa xildhibaanadii dowladaha hoose aan meeshii aanay ku jirin ciyaarta marka taasi iyada waa waxa la raacayaa qodob baa la raacaya iyada iyada horey noomay soo marin marka qodobkan baa la raacayaa ku yaala xeer 2011 ayaa la raacayaa oo ah dowladihii hoose maa meesha ka baxaya laakiin waxaa lagu kala baxayaa un cod sidau kale cod badan yihiin xisbiyadu gobollada ya siday ugu kala cod badan yihiin saddexda xisbiye ugu codka badan leh ya ayaa noqonaya xisbiyada mustaqbalka saddexda xisbiye mustaqbalka ee dastuurku uu magaranaysaa rabo waxaa noqonaya saddexda ugu codka badan baa noqonaya marka xisbiyada toos barnaamijkooda barnaamijka xisbiyada ee toos loogu codaynaya marka meesha waxaa ka baxaysa uun dowladdii hoose marka taasi wax nuxuro ay bedelayso dowladaha hoose marka la eego sida loo kala hadhayo wax nuxuro ma bedelayso maxkamaddii ku dhawaaqday go-aankeedii ee qoladiina ururdoona de halkan shacabka in badan dee dhagahooda in badan maqlayeen lahaa ururadii ha lagu dhawaaqo iyaguna halkan bay joogaan maxaa xigi doonaad samaynaysaan waxaan runtii maaha wax annaga keliga noo yaal waa fursad ummadda oo dhan fursadan ururada laynoogu furay waa fursad ummadda oo dhan leedahay khasabna maaha dadkii u ololeynayay inay iyagun ka faa'iidaystaan waxaa dhici kartaba inay ka faa'iidaystaan dad iyagu aan hadday doonaan uba ololeynba oo haddaad xasuusato doorkii hore xisbiyada la furay sanadkii 2012 dee xisbigan wadani waa sidu xisbiga wadani baa soo baxay waxaana u ololeeyo hadda ku dhabar jabay in xisbiyada la furo ad ogtahay mooyaane xisbigii qoladii qaran ururkii qaran oo dee loo xidhay ilaa xabsi bay u galeen marka kuwaasaa ku dhabar jabay haddana waxaa ka faa'iidaystay xisbigii wadani marka waxaan uga jeedaa halkaa aada leedahay maxaad yeelaysaa baan ku leeyahay waa wax ummadoo dhan waa fursad ummadoo dhan usoo korodhay ummadoo dhan ka faa'idaysa waxaa la doonayaa inaynu soo saarno kariimkeenna dadkeenna ugu qiimaha badan le waa inaynu siyaasadda keenno waxaan anigu fariintan u dirayo dadka waxa weeyaan war dadkan xagga hore galay min fadlakum dadkan xagga hore galay ee aan u qalmin siyaasadda waddanka iyo hogaaminteeda min fadlakum dib u jeesta dhaha kuwa oo soo celiya dadka kariimkeenna xishoonaya wax isku falaya hankale kelmaddan hankana si xun ba imika loo isticmaalaya qofka hankale waa qofka wax isku falaya weeyaan ya imika kelmadda haddaynu sinaan sentenis geliya waxa weeyaan ama aan jumladda islaha geliya waxa weeyaan
qofku markuu madax noqdo markuu madax noqdo haddii ku guuleystay meesha ayaa la odhanayaa hadduu sameeyo waxyaalo fool xun musuqmaasuq hadduu sameeyo la odhanaya han ma laha weyaan kaasan han lahayn waayo waxba waan isku falayn hadduu wax isku falaya dee muu boobeen xoolaha ummadda ya garaysa weliba dee si muuqata iminka wax soo kordhay berigii hore waxbaa la yar xadxadi jiray iminka si muuqata dee si muuqata oo ma garanaysa daahir ya shamisa ya xagga ilaahayna dembigu dhebel buu noqdaa marka iminka ninka soonta maalinta rabadaanta xaaraanta la dhuunta iyo ka ummadda horteeda ku cunaa xataa way kala dembi badan yihin sabogi berigii hore waxbaa la xadxadi jiro dee waa la dhuumin jiro qofku uu xishoon jiro waa lagu ogaan buu isoodhan jiro iminka waaba daahir ya shamis ya inaguna salaam baa waynu ku daraynaa iyo inaynu sharafno yaynu nahna waaba siyaasi weyn ba waaba sii dalacsaneen bifadlakum kuwaa soo reeba hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.